aan qodobada ka soo baxay waxaa kamida in la xoojiyo nabadgelyada magaalada iyo guud ahaan gobolka cayn labo in dhamaan dadka keensaday dadka ajaanibta ah ee shaqaalaha ah dhamaantood ay ka soo diiwaan geliyaan oo ay keenaan xarumaha booliska iyo saldhiga buuxda saldhiga dhexe buuxda ma jiri doonto cid aan boolis koogeyn ama lama ammaan koogeyn oo intii magaalada iska soo gasho ka shaqo bilaabi doonto ama ka shaqo bilaabayso iska shaqeynaysa qodobka xiga waxa weeye shaqada maalintii dhaweyta dhacday ciddii ka dambeysay dadkii ku lug lahaa dhammaantood waa la garanaya waana garanaya waxaan isku dayeynaa bulshada ballan qaadayna inaan si dhaqsa wax u qabano waxaan kaloo la socda qodobka lixaad waxa weeye in si dhaqsa ay ciidamadu u bilaabayaan howlgallo laga hortagayo falalka noocaas falal kasta oo abaabulan oo lid ku ah nabadgelyada howlgallo laga hortagayo la bilaabaya taliska qaybta booliska gobolka cayn oo shirkii khamiislaha iyo toddobaadlaha isugu yimi ayaa war ka soo saaray xaaladda guud ee amniga gobolka cayn iyo shaqaaqooyinkii ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha magaalada buuxhoodle taas oo sababtay dhimasho taliyaha qaybta booliska gobolka cayn gaashaanle sare faxdi cabdikariin oo guddoominayay shirka amniga gobolka cayn ayaa fariin adag u diray cid kasta oo ku shuqulay inay amniga gobolka cayn khalkhal geliso waxaana uu taliyuhu u sheegay in booliisku ay go'aamo ka soo saareen shirka toddobaadlaha ay isugu yimaadeen raxiim wabihi nastaciinuhu calaa umuuri dunya wadiin maanta halkan waxaan isugu nimi shirkii toddobaadlaha ahaa ciidanka booliska qaybta cayn shirkan waxyaaba fara badan baan doonaynaa inaan maaratay kuli dul istaagno go'aamadii ka soo baxay shirkan iyo saraakiishan aan maaratay idinla wadaagno maaratay saxaafad ahaan iyo kabulsha ahaan idin sheegno dhacdooyinkii iyo shaqaaqooyinkii magaalada ka dhacayna aan kaga warbixinno toddobaadkan oo qaarkood ay dad maaratay ku nab waayeen marka shirkeenna wuxuu daaran yahay noocaas ugu horeyn waxaan ka tacsiyeynaa shaqaaqadii habeenadii dhaweyto ka dhacday magaalada dadkii ku dhintay waa ka tacsiyeynaa waxaan leenahay inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun dadkii ay ka soo jeedeen samir yemen allah ka siiyo kuwii ku dhaawacmayna allah uba uga dheer shaqaaqadaas waxay ahayd shaqaaqa abaabulan dad baa soo abaabulay waxaan rabnaa inaan uga warbixino deegaanka iyo dadkaba dad gaara baa soo abaabulay dadkaasi waxay ku marmarsoonayeen inay yihiin dadkii murqmaalka ahaa ee shaqaysanayay ee magaalada joogay baadhisaan samaynay oo ciidanka booliisku sameeyey waxaan ku ogaanay inaysan intaa qura ku ekayn oo xaaladdu ay ka qoto dheer tahay inay ku dhex jiraan dad dhallinyaro ah oo aan maaragtay nabadgelyada iyo deegaanka u danaynayn sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa inaan uga digno dadka waxyaabaha ay farax kula jiraan inay farax kala baxaan ilaa bilow ilaa dhammaad waa la soconay xaaladood in badan oo kamida waxgaradkan maaratay la wadaagnay arrintaa intii aysan dhicin ka hor deegaankan waa deegaan nabadgelya waa deegaan raalli ka ah in dadku maaratay ama ummaduhu ku wada noolaadaan diyaar looma aha in la sameeyo wax la yidhaahdo nabadgelyo daro laga abuuro jiid baa ku furan dadkan colaad iyo maaragtay kaley ku jiraan oo deegaamadooda ay ku difaacanayaan dhexdooda in qalalaasi laga abuuro oo ganacsigii meheradihii magaaladii hooyooyinkii maatadii suuq dhexdiisii maaratay burar iyo lala yaaco oo iyo shiid lala yaaco wax loo baahanya maa annaga ka ciidan ahaan iyo ka booliis ahaan arrintaa qorshaan ka qaadanay go'aamaan ka soo saarnay hadday arrintu ku eg tahay cabashada dadka deegaanka u dhashay ee murqmaalka wax baan ka qabanayna go'aamadan ka soo saarnay bayna ku jirta go'aamadan ka soo saarnay waxa weeye inaan lagu dulqaadan doono kow maanta taariikhdu tahay 25 taliska qaybta booliska gobolka cayn wuxuu la wadaagayay bulshada go'aamada ay ka soo saareen shirkan oo u socday kulli shirar kale oo badanaa way dhici doonaan
oo ciidamada kale ee daraawishta iyo ciidamada kale amniga maamulka degmada iyo gobolka wax garadka iyo odayaasha cuqaasho dhan ay ka qayb gali doonaan dhamaantoodna shirarkaas waxa lagu xoojin doonaa laga hadli doonaa amniga aan qodobada ka soo baxay waxa kamid ah in la xoojiyo nabadgelyada magaalada iyo guud ahaan gobolka cayn labo in dhammaan dadka keensaday dadka ajaanibta ah ee shaqaalaha ah dhammaantood ay ka soo diiwaangeliyaan oo ay keenaan xarumaha booliska iyo saldhiga buu hadlay saldhiga dhexe buu hadlay qof kasta oo dad ajaanib ah keenay oo dad yacni shaqaalaha keenay oo aan deegaanka u dhalan waxaa la rabaa in uu keeno saldhiga iyagu nabad qaba inuu keeno saldhiga ma jiri doonto cid aan booliis kuugeyn ama lama ammaan kuugeyn oo intii magaalada iska soo gasho ka shaqo bilaabi doonto ama ka shaqo bilaabayso iska shaqaynaysa qodobka xiga waxa weeye shaqada maalintii dhaweyta dhacday ciddii ka dambeysay dadkii ku lug lahaa dhammaantood waa la garanaya waana garanayna waxaan isku dayaynaa bulshada ballan qaadaynaa inaan si dhaqsa wax u qabanno qodobka afraad waxa weeye waxaan uga digaynaa cid kasta oo ku lug leh falal amni darro oo noocaas oo kale ah inay ka waantoobaan waalidiinta iyo eheladooda iyo dadka dhalinaya waxaan u sheegaynaa inay dadkooda gacmaha ka qabtaan dhibta ay abaabulayaan iyo waxyaabaha qalalaasaha ay bulshada ka dhex sameynayaan amni darrada looma dulqaadan doono cid dambe oo nabadgelyo darro ka samaynaysa magaalada dhalinyarada la adeegsanayo ee magaaladooda inay qalalaaso geliyaan loo adeegsanayo waxaan leenahay ka waantooba waxa ka laabta guryihiina ku ekaada howlgallada waxaan kaloo la socda qodobka lixaad waxa weeye in si dhaqsa ciidamadu bilaabayaan howlgallo laga hortegiyo falalka noocaas falal kasta oo abaabulan oo lid ku ah nabadgelyada howlgallo laga hortegiya la bilaabaya waalidka waxaan u sheegaynaa cid kasta oo lagu qabto iyadoo abaabulaysa ama ka qayb ah oo ama faraha kula jirta howlaha noocaas in tallaabo sharci laga qaado waa la xidhayaa waa la qabanayaa waana la dhaadhicinayaa kuma sii hayn doonno saacado yar xitaa kuma sii hayn doonno buu toos baan u dhaadhicinayna cid kastoo waalida waxaan u digaynaa waxaan u sheegaynaa inay awlaadooda iyo dhallinyaradooda ka qabsadaan waxyaabaha loo adeegsanayo inay ogaadaan meelaha ay ku sugan yihiin iyo badqabkooda iyo inay iyana cid kale adeegsan maaratay dhallinyaradooda qodobka ugu dambeeya waxa weeye dadka soo galootiga ama shaqaalaha ah ee aan deegaanka u dhalan ee gobolka jooga dhammaantood inay 24 saac gudaheed ku yimaadaan goobaha booliska iyo saldhigyada booliska lana diiwaan geliyo talo laga qaatay oo degmada iyo gobolka iyo booliska ay ka qaateenna taladaas maaratay laga qaato ciddii soo diiwaan gelin weyda ee keeni weyda booliska iyo xarumaha booliska keeni weyda iyada ka mas-uul noqon doonta wixii gaadha dadka mas-uuliyaddeedana iyada tuurta u rido halkan uga sheegaynaa bulshada qeybaheeda kala duwan in aanay cid dambe keeni karin cid shaqaale ah oo deegaanka ka baxsan iyada oo laysla ogyahay mooyaane qodobka ugu dambeeya waxaan u sheegaynaa shaqaale weynaha ama bulshada shaqaale ah ee maaratay ka soo jeeda gobolkan wixii cabasho ah ee ku aadan dhinaca shaqada waxaan si dhaqsa baan wax u qabanaynaa innagoo ka tashanay isaga nimi si dhaqsa baan wax uga qabanaynaa cid aynan isla ogeyn oo ka shaqaynaysa deegaankana ma jirto waxaan ugu dambeyn u soo jeedinayaa bulshada gobolka cayn inay gacmaha isu qabsadaan sida ay nabadgelyada magaalada uga shaqayn lahayn sida ay nabadgelyada gobolka guud ahaan uga shaqayn lahayn.